asalaamu calaykum waraxmatulahi tacaarakaatulagnaoodhwawarkams t waxaad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexeee magaalada muqdisho qodobada warkan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa kamiddowlada federaalka soomaaliya ayaa xaqiijisay in ay si buuxdo ula wareegtay deegaanka wabxo ee gobolka galgaduuda dowlada soomaaliya ayaa qaramada midoobay kala hadashay xasilinta iyo gargaarka goobaha laga saaray al-shabaab dowlada federaalk soomaaliya iyo jibuuti oo ka wada hadlay in sare loo qaado xiriirka labada dal musharaxiin asal ahaan kasoo jeedo soomaaliya oo ku guuleystay doorashooyinkii ka dhacay dalka mareykanka madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni oo la kulmay wakiilo ka tirsan beesha caalamka bastoolad lagu soo dhex qariyay caloosha digaagad oo lagu qabtay dalka mareykanka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan <coughs> ayaad <coughs> goordhow maqli doontaan haatana kusoo dhawaada iyo koofidsana haynu ku horeyna dawlada federaalk soomaaliya oo xaqiijisay inay si buuxdo ula wareegtay deegaanka wabxo ee gobolka galgaduuda warkaasi waxaynoo faahfaahinaya wariyaheenna cumar cali kaarte ويلاه حالة هول جلكو كسعودي دولة دا اه ايه الصومالية ايه عيا حقيقي شيء إن كذا أو كعشان يدت ايه كديجان كا أي على الشباب كلو ريجين ديجان كا وبحو أي جبل كجل جدود مدش كبدا نشان إيه طبعا صنوع على الشباب معمول يين دجان كاسي ديجان كان عيا ايه كابي كوه هي دقمة علبور أي جبل أو أه جوب استراتيجي أو أه على الشباب وحقيقي إن دولة الصومالية أي لو ريجتي ديجان كا وبحو جنرال عبد الله علي عانود afayeenka wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay muqdisho waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga ay sidoo kale la wareegeen deegaanada warxoole ceelboore iyo sidoo kale ceel gorof waana kan afhayeenkaoo arimahaasi ka hadlayaaglgududxbilowdahowlgalo xoogan oo maalmahaloo diyaargaroobay ciidamada xoogga dalka soomaaliyed gaar ahaan cutubyada danab iyo xoogaga kacdoonka shacabka soomaaliyeed ay la wareegeen deegaanadan tuulooyinkan iyo degmooyinkan ciidanku muddo halsax ka hore waxay la wareegeen deegaanka wabxo oo ah magaalo weyn oo ballaaran oo ilaa xala howlgalku ka socday oo miina baaris lagu waday cadowgana laakiin marka hore bannaanka magaalada lagu soo jabiyey shalay xalay tusaqdii dhexe ciidanka iyo cutubyada hubaysan ee kacdoonka shacabka waxay la wareegeen tuulada layadhahdoo warxoolo oo isla iyaduna deegaankaasa shalay galabtii shantii galabnimo waxay la wareegeen wara gebin leh waa tuulo iyo deegaanno iyo ceelal dadku aad u deggan yahay shalaytu duhurkii labadii duhurnimo waxay la wareegeen wala dhuuma leh wara dhuuma leh waa deegaano tuulo ah oo ceelbiyoodya leh oo dadku ay degan yihiin isla shalayna ceel gorof oo iyaduna tuulo yar ah ayay la wareegay dhulkaas an ii sheegayaa wuxuu u dheeeyaa wuxuu dhammaantiis waa gobolka galguduud ee dowlad goboleedka galmudug wuxuu u dhexeeyaa ceel buur جرعال يتولى ذا بكر كثر ماذا محاس قبل كهيران وجو يران والله بقول يا كنتن كيلومتر أرني الله على ال وراه كان أو الله قاضي معلمه يوجد بي أيا لجد جي مقالة بلدوين أي حرونت قبل كهيران وحاء أي نكوة جهنيهين إلا علبور هالكاس أو الشباب أي كحرين أيان. دور إيه طبان سانو كدب مركي دولد دا فدرالك آهي سوماليا إيو قاري بلابين اسكاشي كدن الشباب أهم بدلك أو لدونا يو إن قود أهان بدالك أو عمر كار سمس مقدشو دولد دا فدرالك سوماليا أو قرامد كل بيك لها دا شايا رما حسلين تا يگر جار كا قابي هي ساري الشباب ورقاسي وحينو آخرنا يوريهي نا عبدعسيس علي قوليه ah gudaha federaalka dib u heshiisiyiinta axmed macalin fiqi oouu heliyey wasiiru dowlaha wasaaradaasi ilyes cali xasan ayaa kulan gaar ah la yeeshay ku-xigeenka ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya iyo isku duwaha arimaha gargaarka ee binaadinimada aadan cabdulla mulla kulanka ayaa inta uu socday waxaa xoogga lagu saaray xaslinta isku dabaridka gargaarka howlaha binaadinimo iyo arimo kale wasiirka arimaha gudaha federaalka dib u heshiisiyiinta axmed macalin fii oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha hortebinta u leh xukuumadda howlaha xasilinta dalka soomaaliya gaar ahaan goobaha laga saaray al-shabaab iyo arimo kale wasiir fiqi ayaa waxa uu ku dheeraaday xaalada abaaraha sida ay wasaaradiisa uga go-aan tahay isku dubaridka gargaarka iyo howlaha biniaadanimo iyadoo howlaha la xiriira maareynta masiibooyinka loo marayo hay-adda maareynta masiibooyinka soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo sodma dhankiisa ku-xigeenka xogayaha guud ee soomaaliya aadam cabdulamulla oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa wasaaradda waxa uu ku ammaanay wadashaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha un-k isagoona intaasi raaciyay inay ka go-an tahay ka qaybqaadashada arrimaha horumarinta u leh xukuumada soomaaliya dowlada federaalk soomaaliya iyo jabuuti oo ku heshiiyey in sare loo qaado xiriirka labada dal ورقاسي وحينا واخره ان يوريه انه مهد متوكل دولة سومالية جبوتي اي اكو اشي انيس رو قضا نحرركو ذا هذا كل هذل كده حماري دلك جبوتي رئيس الوزارة حكومة دا سوماليا حمزة عبد البره يدقيس جبوتي عبد القادر كامل محمد رئيس الوزارة حمزة اي حصي سيدي حلق انا اقرب تاقن تايس سوماليا دلك جبوتي قارهان دا قال كنو قولة دا قال يهنذا حركة دا الشباب maadaama cutubyo ka tirsan ciidamada jabuuti qayb ay ka yihiin howlgalka aragtida midooga afrika ee marka magaciisa lasoo gaabayo loo yaqaano admis ra-iisul wasaaraha ayaa booqashooyin kala duwan wuxuu ku sameeye goobaha muhiim kuwa dalkaas isaga iyo weliba wafdigiisa sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey kaalintii ay ka qayb qaateen dowlada jabuuti taas oo ahayd in soomaaliya ay usoo diraan dhakaatiir caawisa dhaqaatiirta soomaaliyeed kadib qaraxyadii ka dhacay bishii aynu soo dhaafnay isgoyska zoobe ee muqdisho mahad mutawail m s t v mqmusharaxiin asal ahaan kasoo jeedo soomaaliya oo ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay dalka maraykanka warkaasi waxaa mar kale inoo akhrinaya wariyaheena cabdicasiis cali guuleed doorashooyinka xilliga dhexe oo maalintii salaasada ka dhacay dalka maraykanka waxaa ka qayb galay musharaxiin soomaali maraykan ah kuwaas oo u tartamay xilaal kala duwan oo isugu jira heer degmo gobol iyo heer federaala gobolka ohya ismaaiil maxamed iyo muniire cabdulaahi ayaa ka mid noqday golaha wakiilada ee gobolkaas ohya gobolka maylan haddii lasoo qaado wax aqalka sharcidejinta ku soo baxay laba gebdhood oo soomaali ah kuwaas oo kale maano cabdi oo aan la tartamin iyo deeqo dhalac kuwaas oo ku soo baxay doorashooyin ka dhacay magaalooyinka portland iyo lowistona deeqo dhalac ayaa horey usoo noqotay gabadhii ugu horreysay soomaali american ah oo duq magaalo ka noqoto dalka maraykanka gobolka minnesota oo soomaalidu aad ugu badan tahay waxaa u tartamay ilaa saddex iyo toban musharax waxaana ku guulaystay sideeda ka mid ah kuwaas oo kale ah senator ilhaan cumar oo markai saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka minnesota ee koongareska mareykanka maxamed nuur hadan xasan iyo weliba samakaab xuseen ayaa loo doortay wakiilo ka tirsan aqalka hoose ee gobolka minnesota sayid maxamed ayaa iina noqotay gabadhii ugu horreysay soomaali maraykan madow ah oo ka mid noqoto aqalka sare ee senatka gobolka minnesota waxayna sidoo kale noqotay gabadhii ugu da-da yareed ee ka mid noqoto aqalkaasa halka cumar faatax isna dib loogu soo doortay kursigiisii aqalka sare dhinaca kale fatxi fara yare iyo cabdulleh cabdi ayaa iyagana loo doortay guddiga iskuullada magaalada minneabolis ee dalka maraykanka doorashooyinkan dhexe oo la qabtay sanadkan ayaa soomaalida waxay guulo waaweyn ka soo hooyeen kuraastii ay ku fadhiyeen iyo weliba kuraas cusub ay ku guulaysteen waxayna fursad u noqon kartaa soomaalida kale ku haminayso inay jagooyinsa sare ka qabtaan dalka maraykanka مدحوينها مامل كبتلان سعيد عبد الله الداني اولى كل ما يواكي لك ترسن باش كا واركاسي وحين اخرنا يوريه هنا كافس عمرو قاس madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa hoyga uu ka degan yahay nairobi ku qaabilay wafdi ka socda safaarada mareykanka ee soomaaliya ee ka kooban oo qaybsamaha qeybta dhaqaalaha iyo muno maxamud ka socota dhinaca siyaasada kulanka ayaa looga hadlayaa xaaladaha guud ee soomaaliya gaar ahaan arimaha dhaqaalaha iyo siyaasada waxaa la boogaadiyey horumarka puntland ay ka samaysay gaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha dekeda garacad iyo qorshaha horumarinta dhaqaalaha ee buntnd inacalmaaen buntlnd sciid cabdi deni ayaa magaalada kulankula qaatay safiirka dowlada jarmalka ee soomaaliya ambasador sabstan crow kulanka oo ay ka qeyb galeen agaasimaha guud ee madaxtooyada puntland mudani maxamed cabdirashiid cali iyo ku-xigeenka safiirka dowlada jarmalka ee soomaaliya ayaa looga hadlay iskaashiga puntland iyo dowlada jarmalka iyo doorashooyinka hal iyo qof iyo hal iyo cod ee golayaasha deegaanka degmooyinka buntland iyadoo ay dowlada jarmalka ay sheegtay inay diyaar u tahay inay puntland ku taageerto doorashooyinka dimuqraadiga a madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey safiirka dowlada jarmalka taageerada iyo iskaashiga ay la leeyihiin soomaaliya gaar ahaan puntland sida mashaariicda ay ka taageereen hayadaha dowliga ee puntland doorkooda ku aadan hanaanka dimuqraadiga ee puntland khabaraadka caalamka ee ka baxsan geyga soomaalidana waxaad ku daawan doontaan bastoolad lagu soo dhex qariyey caloosha digaagada oo lagu qabtay dalka mareykanka saraakiisha gaadiidka maraykanka ayaa shaaciyey dhacdo ka dhacday garoonka diyaaradaha oo ku yaala gobolka folorida taasi oo uu qof rakaab ba. ah uu bastoolad kusoo dhex qariyay caloosha digaagada saraakiisha maamulka amniga gaadiidka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee folorida ayaa gacanta ku dhigay bastoolada ka hor intaan laga dhoofin garoonka saraakiishu ma aysan shaacin a cidda qorshahan dajisay balse sawiro lasoo dhigay barta telegaraamka ayaa muujinayay askarta oo baaraya garoonka guud ahaanba yntaasi waxaynoogaeeg waxaynu dalkii daafaha caalamkaanu idin kaga haynay intaynu ku kulmayno warkan warkaxiga sidaas iyo ammaano allah